qofka soo hadlo wuxuu sheegaa wax fiican uu sheegaa, qofka soo hadlo wuxuu leeyahay waxbuu tabana, laakiin madhaynu weli ma aragtay wax dadka oo dhan ku wada qancaan qof sheega meesha ma istaaga maso. Laakiin waxaan isku dayaa, waxaan sheegaa inaad ku wada qanci doontaan. Waxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir waa run, gobolka Banaadir iyo caasimada labay kala tahay. Gobolka Banaadir dadaa degan aa la yidhahda, yaa degan horta aan isu sheegno, gobolka Banaadir yaa degan, yaa sheegan karo, yaa dhihi kar, qofkaas wuxuu leeyahay annagaa degan, anagu aan aaminsanaa inaan annaga degannahay daraad. Marka waxaa rabaa horta gobolka Banaadir yaa degan in la yidhaahdo oo lasoo qeexo, tan waa loo baahan yahay. Middeedi kale waxaa jirta qodobkan 72-aad, markaas waa laga hadlaa qodobka 72-aad. Waxaa jabiyey madalaa jabisay baarlamanka oo taagan ayaa madal la aaday, madalaa loo dhiibay shaqadii baarlamanka qaban lahaa. Annaga madal maanahay, annaga baarlamaan aanahay, waa inaan wixii madasha jabisay annaga inaan saxno, annagaana laga rabaa. Maaha madalaa jabisay, waa la jabiyey, haddana annaga aan sii jabina maaha. Gobolka Banaadir in xaquuq la siiyo xaqay u leeyihiin waa wax sax, laakiin waxa la siinay see loo qeybsana wax la isku haysay taas wa waayo. Waxaan soo aragnay wax kale oo aan ka sii horeeyey, 17 degmo ayaa meeshan taalla oo degmooyinka, hal qabiil ayaa 17 degmo wax ka ah, qof kale wax ka ah ma jirto. Marka ani seen kugu siin kara ama 13-15 haddaan ku siiyo waayo aan ku yaro see siina, yaa siinaysa see u qeybinaysa. Saaway gabadhii meeshaan ka hadlaysay bibi waa runteeri Banaadir waay, yaa weheli waay, marka xamar iyo xamardayaale, yaa xamardaya ah, waxaa laisku haytaa yaa ah waay. Marka horta in la sheego waay, markaas in xamardayaale in la yidhaahdo annaga ma aragtay ashugaa leeya dadaa waxay yidhaahdeen intay soo istaan waxay dhahaan annagaa idin matyaanna matigelin, inama cid soomaaliya maanta inti degan oo cinabaana inta farad cid matigelisay malaha. Caasimada waa la wada joogo, cid matigelisay malaha. Anigu waxaan qabaa Banaadir matalaadeeda hal la siiyo, waxaan qabaa ragga iga horeeyay 13-ka in la siiyaan qabaa, iyo hataa 15 hal la siiyo. Laakiin see maxaa ka horreeyay waa inaan ku heshiini waa see loo qeybsanaa. Bibi xaqeeda ma heli kartaa waa, Cismaan Libaax xaqiisi ma heli kara waa, gabadha kale inta fil xaqeeda ma heli kartaa see ku ogaan karnaa. Ma waxaa rabtay sidii gobolka sidii aan degmooyinka aad u qaadataan inaad u qaadataan, taasoo waxa la isku hayo oo muhiimka. Waxaa la rabo waxa waaye see loo qeybinaa waa, marka hore aan ka heshiino sida loo qeybinaayo. Wax kasta oo la bixinaayo waa in la waafajiyaa qodobka 72-aad dastuurka, in la waafajiyo waa. Annaga madal manayna ogaana, haddii la yidhaahdo waxaan mooshinaa la keenay iyo maaha, waa in la waafajiyaa wax dastuuri waa annaga, taasa annaga manayna aldabaanaanahay, taasna waa dhihila. Waxaa kaloo intaa ii dheer gudoomiye Jeylaani maalintii ugu horreysay hadalka asaa inta ku furay gobolka Banaadir asoo u hadlaya hadal weyn oo cajiiba oo odsiya oo maalintii dan ayuu jeeday. Anigu waxaa qabaa gobolka Banaadir hadhiga dhehag ala tehgeliyo, dadka xamardaya oo degan islaa ay koob ka yihiin hala tehgeliyo, oo xaquuqdooda banaanka hala dhigo. Ani intaasaan dhihi lahaa, wasalaamu calaykum.